بسم الله الرحمن الرحيم. كلنتي وناكسان خيارتا هوذا نقدا وناساي ملك استاد دوني دا على دا كذا نوشيهين يقوب كستاد قوع وينسان إيو ساعد كستي إذين تهايبا وحانا دكو سلامة يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كونا سو دواذا برنامج كعافماتك وما لنك استو تلاذا أهل حدا في النماء تقدا وطان تي في عالمي كأه كرسن تي في دا وضيع الوحى برنامج كإدين دا دهيسان ومقع يقل لي راهدو اسمهان عبد الرحمن بوتان اسمهان اندعيرو وحى برنامج كان كالسن تي في ان عافمات كان كسو عسما دخاتير واي ارغنما اولى عذر رضا قود اي عذر رضا قارهانين وحانا برنامج كعافمات كفودو ديي ركت عافمات كووك ان كلينيك او كهول قلا قيبت قلبيت كا توت ان شبرد بوش اي قيبت النورث كا توتنهام عاونا وحا برنامج كعافمات كمرتيقو اه دكتور محمد عبد الله بوساسو او كاه كوه ان تخصص كوه او كوتشيرتا دكتور كلابد ويغو هرو سافريستي لابا ويكو هربو سافريستي وحونا كاه اللي قيبت او كوتشيرتا هدين نغوطة كليها اي هدين نغوطة بيركا مركا داد بادن ايا سو ماركتي سو عصدي ان لغو سو عليو قيبتا بيركا او اه ان قيبتا بيركا او اه نون الكوليك فاتي ليفر ديسيس ان الكوليك ايسو كوتشيرينين اوف ان بيركا فاتي غاله او اسو كوتشيرين الكوليكا بعاوة دخترku idin qaada dhigi doona dadka waaweyn iyo caruurtaba hadii allah wada leh uu ogolaado doctor ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka en salaam aleekum waxa salaamaya dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena daawanaya en salaam ka bacdi en waxa rabaa inaan caawo aan ka hadlo arrin ku saabsan en xeerta beerka fariisata gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa xeerta beerka fariisata oo ay keenayso asoo qofka u cabeynin al wixii la dhahayo alcoholikada gaar ahaan dadkeena muslimka ah ama soomaalida waxaan qotoba oo cabeynin wixii ku saabsan khamro ayaa wixii qabaan dad badan oo inta loo sameeyay ultrasound loo sameeyay laga helay dhahay beerta beerku waxa ku fadhiya xeer baa ku fadhida marka arintaas ayaa rabaa inaan caawo aan ka hadlo maadaama arin aad iyo aad halka ugu badan dadka Soomaalida markay ultrasound sameeyaan isla markaas laga helo qaarkood caruurta markii ay ogaadaan inay miisaankoodu u kordho oo xeerta ay beerka ka fariisan karto marka arintani waa arin aad iyo aad muhiim ah laakiin anaga shakhsi ahaan dadkeena Soomaalida hadda ka hadlaya oo barnaamijka caafimaadka u sameynayo aan miisaan aan saareynin waxaan u baahan tahay in miisaan culus la saaro sababtoo ah xeerta beerka fariisanaysa oo ka imaanaysa qofka hadduu hilibkiisa badan yahay uu cayilan yahay ama hadduu qofka qaba xanuuno sida sukarowga kala camal diabetikada in ay arrintaasi beri ka maalin beerkii shaqadiisii ay dhibaato u keenayso oo qofka asooba cagaarshow ku dhicin inuu beerkiisa shaqayn waayo marka sadarada waa inaan arintani aaminsan saarnaa oo laga taxadiro sababta waxa way xanuun u imaanaya beerka oo keenaysa xeerta dhex fariisanaysa beerka gudihiisa doctor su'aashayda ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay beerka aan maaragtay alcoholiga aan dhibaato gaarsiin oo xeerta ku jirto maxaa keena horta waxaan rabaa inaan dadku muusheego barnaamijkan caafimaadka dhageysanaya in beerka uu yahay xubinta labaad ugu muhiimsan jirkeena maskaxda ka sokow sababtoo ah waa warshada ugu weyn oo ku jirta jirkeena oo wax kasta anaga cunayna shiidaysa marka maxaa dhici karaa marka annaga cuntada cunayno ay ku badan tahay wixii maxaa la dhahaa baruurta ah ama ha noqo cuntada hilibka ha noqoto ama wax kasta ha noqoto ama wax macaan ha noqoto wixii saa'ida oo jirkeena u baahnayn waxaa maqaasiin ahaan lagu aruurinayaa beerka marka seelkii maqaasiinkii beerka haddii loo baahnaa inay hal xeer ku jirto meesha halkaa hadday noqoto toban xeer hadday noqoto way badnaanaysaa kabacdi seeliskii oo ahaa xubinta ugu yar oo beerka shaqaynaysay ayaa waxaa ku dhacaysa sidii xubin la ceejinaya camal sababtoo meeshii loo baahnay inay ku jirto hal shay
هدي يتمشى الجلان مجرى واسع مجرى سبيس مجرى سيل كبير كسيف وش قين لها وما شقين عيو كبعد الحكيني سي إنه بيرك وحنو صدو ترى أقول بدل الحكيني سي وحسن كوش وحواي قفك ميسان كيس جرهان حيرتي سمرك بدل نسي تصنع حيكو حيرن تهاي عنتظر أن نقع منينه ميدا كلنا وحيكو حيرن تهاي إني تعرين أه قفك وحنو كسكر وقاب عمل كله سؤالش إذا لبعض عند تور كل دين يوحي تهاي حنون كبرت ك يعني حيرت كوتشرتو ونون ألكول ك اللهين دتكو ما أبدنيهن runtii hadda dad badan ay la sheekaysatid oo sameeyay ultrasound waa muhiim ultrasoundku ma garatay waxay dhahayaan waxa lagu sheegay inaan xir beerka inay iga jirto xir marka dad badan oo Soomaaliya oo noo yimaada ama aan u sameeyay shakhsi ahaan ultrasoundka barka meeshan waa ku sameeynaa clinicadeena garan aniga naftay waa sameeyaa in aan ku aragno in ay beerkii ay fadhido xeer marka waa arin aad iyo aad ugu badan dadkeena Soomaali runtii marka waxa ku xiran tahay miisaanka gaar ahaan marka loo fiirsho dumarka yarga inkastoo ku badan tahay dumarka ay ku badan tahay saad raadin ilmihiina yarka ah oo miisaankooduna badan yahay oo cayilana taasna waa laga heli karaa in ay qabto arintaas hay wakas su'aashii saddexaad ee doktor aan ku weydiinay waxa weeye beerka marka ugu horeysa haduu san ma aragtay uusan khatar ahayn dhibaato ma ku dhici kartaa dhibaato ma keeni karaa beerka marka ugu horeysa haduu san khatar ahayn dhibaato ma ku keeni kartaa ma ku keeni karaa horta san kuu sheegay xeertan beerka fariisaneysa dibaate keenaysa sababtoo ah sida cagaarshowga viruska ku dhacaya jirka qofka oo jirka galaya oo beerka shaqadiisa u baabeynayo sidoo kale ayaa xeertana ay sameynaysa waa laba dariiq bay soo kala maraan midna waxa waa virus midna waxa waa xeertii marka xeertu waxa keenaysa waxa loo inflammation keenaysa oo ah in beerkii miisaankiisii oo shaqada la saidiyay midda koowaad midda labaad samir kore u sheegayay in maqaasinadii wax badan oo xayra ay ku arurayso taasina waxay keenaysaa shaqadii beerka in ay dhibaato u timaado kabacdi qofka dhiig baa laga qaadayaa waxaa arkaysaa dhiiggii beerka inay kacsan yihiin taasina waxaa keenaysa maaha inuu qofka cagaarshow qabo laakiin waxa weeye qofkii xayrtii ayaa waxay fariistay beerka oo dhibaatasuu keenaysa doktor xeertan xagee ka imaanaysaa hadda xeertu waxay ka imaanaysaa meel ka kamaysan waxa anaga cunayna ka imaanaysaa cuntooyinka la cunayo cuntada cunayno marka hadduu qofku cunto maanta badan cuno waa cayilayaa hadduu cunto badan cunina ma cayilayo marka wax kasta waxay ku xiran tahay cuntada anaga aan cunayno marka hadduu cuntadana xeer hawada qof baa ku jira assalaamu calaykum magacaagii meesha ka soo hadlaysay hello السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كعافمات كما قاعد يناش أكسر هاد ليسي والله معنا تختار كربي سجوني نعود عطله تختار كأباي وحي كنت تخصصي لين عود الرضا والكتيرتا مركا إن شاء الله تعرف تسجوني أقول هذا الشيء مركو برنامج كنا ماذا نقص عليه هل ساعة كدي هدي أنا هو ترى أطلاله أما لما كان نودع هدي كلا لما بس نودع طيب في استوديا فرصة ماذا برنامجك ما عاد صعدة. ها برنامجك هذا هو كتير ما هو صعدة. أوكي جورمان هلي كرا هذا. هذا هو تليفون كأجر ريا باباي. هلا بسوا عيا. هما أنت. دكتور محا إن كاني كرا بيركا حيرتو قشو أظن الكحول استعمالين. hadda taa hadda ku sheegay waaye cuntada anaga cunayna ayaa keenaysa ku dhahay taasina waxay keenaysaa in shaqadii beerkii ay xumaato kabacdi markii beerka shaqadiisa xumaato waxaa dhici kara inuu beerkii sidoo qof ku dhacay cagaarshow kale uu beerka u qalalo marka saa daraadeed ayaa waxaan u shacaawaraa inaan arrinta dadka ee Soomaalida aan ugu sharaxo dadka lagu dhaho markii ultrasound loo sameeyo beerka waxaa kaaga jirta xeer
إني أرنتها سيفوضي سنين سببتو هدي أرنت إي سنوين بدن إي سي سعوتو لو سنك بعد وحدعي كان إنو بيركي وشقديسي إي يراتو أو سيدو قفكو دعي عقاشو عمل ونغضو وحان كودا سيد شقدي بيركا ساد رادد أيان وحان وطالينا يادد كينا سومالي دا oo miisaankoodu u badan yahay ku inay miisaan ka skareeyaan labo inay hadii usurto galaysa anaga loo yimaadaan aan u sameeyno ultrasound aan u sameeyno saa u fiirino in beerkeedo in beerkooda xeer ay ku jirtay in kale taas aad iyo aad baa ugu muhiimda sababtoo ah hadii hore marka lagu gaad arinta waxay u baahan tahay in shaqada la qabto oo la daweeyo arinta su'aashayda kale aan doktor ku weydiinay waxa weeye imisa jaranjaro ama imisa stage بوسامرا إن بيركا حيرت كوتشرتو أيضا استعمال الألكول استيجيدا بوسامرا هم نعينا نغنى استيجيدا إن وحيلم عنا تاي سيدو قفو كود عاي عاقا شو كالي كو قفكو حواي حيرتي با بيركا فريسانيسا قفكو مركا ديك بالغا غادا ايا أساق موغا ديك بيركا كعسن كبعد تختار كيبو اوتاقا ايا وحال داها يا عاقا شو ما كود عاي مايا ديك عاقا شو غالغا بارا ايا نوقابو مو قابو كبعد ما كل قصر ماشي إن عجل شو كوجين وكيني كل عشان تا أيه وحلاص ما ينعي أولتر ساوند مرك أولتر ساوند جالس ما أيه وحلا أركا يا إن بيرك حير فريدو تاسو حوا فرست ستيج كي واي هدي مرك سو حوا لقى قوانين وحد يعك دا دور سنة كبعد إنه بيرك كل عا إنفلاميشن أو أه حيرتي بيرك كو أروتي إن سيلز كي شيء حبني أغيرا أو بيركا إيش شقين وايان haddii shaqeyn waan wax noqonaysa wax oo chronical oo wax noqonaysa disease oo beerka ah oo ayadoo qofku uu qabin cagaarshow taasina waxa ku sii xigta inuu beerka uu qallo oo ku dhaco cirrhosis stepka stepada oo qofka markuu cagaarshow ku dhaco kala camal waaye saa daraadeed ayaa arrinta xeerta loo baahan yahay inay dadku ogaadaan ayagoo cagaarshow qabin inuu ku dhici karo inuu beerkooda qallali karo ay keentay xeerta beerka fadhida. Okay. Adoon isticmaalayn doktora wax maaragtay alcohol ah. Khatar kale oo ku iman karo oo xeerta keeni kar ma jiraan aan alcohol ka ahayn. Waxa lix kale dadka sokorowga qabaan lahay maadaama ay jirkooda uu ay dhibaato ka jirto oo ah shiidi sokorta. Inta badanna taas waxa keenaysa in qofka beerka ay xeerto ay ka fariisato taas waa go'aan marka dadka sokorowga qabana arintani aad bay ugu badan tahay sadraadeed qofka sokorowga qaba waa inuu ka sii taxadaraa dadka sigaarka caba iyo cayilka iyo high blood pressure iyo ma keeni karaan iyagu arrimahaas no sigaarka iyo liikarku arintani ma keeni karaan laakiin sokorowga ha كولسترول كنا كولسترول كا حال دها واحد فاسك كود عادي كجرا كسوة كيني كده مركو واحد وسكود حني وواحد ما حكال لنا واحد وحير ما كوا حلينا موقتا مركو ده كوس إجرا لمعنا واحد وقف كي هدي حير خصم ما ها هدي بيرك حير كفر دي ده إن كولسترول زي كعسنت عاي لكن أنت بدل بدل شيء وسكود حنيهم واحد يك ده قف عن عينين وعاتة oo kolesteroolki iyo maxaa la lahaa triglycerides ay kacsan yihiin taasna waxay ku xiran tahay jirkiisa ayaa waxaa ka maqan waxyaalaha aan dhahno anaga enzyme takhaatiirta oo shiidi lahaa kan kale doktor maxaa lagu ogaan karaa midan calaamadaha cirrhosisku muxuu yahay cirrhosisku waxa waa cirrhosisku waxa weeye marka uu beerka u qallalayo beerka waxa keenaysa qallaltaki inuu qallalana waxa waaye seliskii xubni uu yiraa beerka maadaama xeertii ee muddo badan ay ku jirtay beerkii xubni uu yiraa way dhimanayaan markay dhintaana way qallalayaan kabacdi waxaa la dhahaa jirus baa la dhahaa calaamadaha doktore lagu ogaan karo jirosiskaas waxa weeyaan waa qallal maxaa qallalaya tiri beerkii baa qallalaya laakiin markuu beerka qallalo macnaheedu waa beerka shaqadiisa dhan meesha ka baxaysa qofku wax ku lacaysa wixii jirkiisa dhan inuu maxaa la caloosha ay biyo ka galaan inay lugaha bararaan inay keliya ay shaqaynin laakiin waxa kale stageka ugu dambeeya waa tan
inta istaajikan aan gaarin ugu dambeeya ayaa waxa u baahanahay in dadkeena Soomaalida ah iyo caruurtoodaba oo miisaankoodu badan yahay ama cayilan inay ka taxadaraan arintan wixii inta goor-goorta waa laga hortagaa taasina waxaa lagu tilmaami karaa in qofka markuu screen uu sameeyo ultrasound uu sameeyo haddii uu qofka duu miisaankiisu badan yahay waxa ku la talin lahaa inuu ultrasound uu sameeyo caloosha abdominalka hadii xeerta lagu arkana inay beerkiisu fariido inuu dhiig beerkiisa ka qaado ka bacdina uu go'aan ka gaaro suu uu miisaankiisa u yareyn lahaa okay sidee loo ogaan karaa doktore ilmaha beerka ay ku jirta xayrto oo nan alkoholka ah waxaa lagu ogaan karaa marka cunugu miisaankiisa uu saaid yahay uu aad u cayilan yahay cayilkaas waa xayr xayrtaas saarna beerkii kori kadhaa marka ilmaha cayilan waxaa loo baahan yahay naftigooda in la fiirsho cayilka saaran qayb ka mid a cayilka oo xeerti ahayd inay beerka ku aruurtay in kale oo loo sameeyo markaas loo sameeyo ultrasound loo sameeyo ultrasound wuxuu nooma misaamaxayaa annaga inaan beerka fiirino taasna aan oo nooma misaamaxaysa kow inaan beerka fiirino kabacdina haddii inay xeer fadhido iyo in kale caruuro badan baa doktore maxay ilmo badani u qabaan oo beerka xayrta ku jirto oo aan alkoolka lahayn ilmaha badan maxaa keenay inay qabaan cudur xanuunkaas hadda waa kutada kuu sheegay waa hadda cunuga hadduu miisaankiisu bato uu cayilo micnaha qofka markuu cayilo waxa waaye xeertiisa badnaanaysa xeerta jir ku badnaanaysa ayaa berkana fariisan karta hooyadu hadday qabto doktore xanuunkan oo maaragtay liver fatty disease-ka oo iyadoo ah ilmo dhasho ilmaha ma ku dhali kartaa ilmuhu ma yeelan karaa ha taasi wax isaga jira mal hadii habar qofka dumarka hadii arrintan ay qabto wax ku xiran maaha ilmo inay dhali kadhigo dhali karin ilmo way dhali kadhaa way ku dhali kadhaa ilmaha qaba inay maya inay iyadii maadaama arrintaas qabtay in ilmihii ay dhalaysay ay u gudbiso maya taasi ma jirto taasi ma jirto taasi ma jirto waa laba shay kala duwan waaye laba dariiqo kala raacayaan okay ilmaha marka qaba doktore xanuunkan liver fatty disease-ka calaamadahee lagu garan karaa markuu haysto waxaa lagu dareemi karaa horta kow ta lagu dareemi kara waxaa taqaanaa in haddii dhiig laga qaado dhiiggii beerkoo kacsan noona inuu ku dhahayo cunugu beerka ay xanuunaya xanuun ma sheeganayo magalatay laakiin maadaama cunugu uu miisaankiisa uu kordhay inay arrintaas ay jirto waa in laga shakiyaa saa daraaddeed ilmahena in miisaankooda aan badino ma haboona marka xeer saa-ida waxay caafimaad oo keenayso ma ay jirto marka haddii dhiig aan ka qaadno cunuga dhiiggiisa uu kacsan yahay oo cagaarshuun uu qabin miisaankiisuna badan yahay oo cayilan yahay waxay u badan tahay inay tahay arrintu ee beerka ka imaanayso xeer ay fadhiisatay saa daraaddeed waa inaan go-aan ka gaarnaa cunugii miisaankiisa aan yaraynaa oo cuntadu cunaayo oo macaan ku badan yahay iyo xeertu ku badan tahayna aan ka joojinaa cuntooyinka doktore ay qaataan caruurta yararka waa isdhihi kartid maanta ilaa waxaa ku hooyooyin badan family badan baa maanta caawa ku daawanaya marka caruurta cayilka isdhihi kartid maanta ciyaalku way ku cayileen cuntooyinkaas isdhihi kartid ood maaragtay leedahay awareness aad ka muujin horta gaar ahaan ilmaha waxaa laga yaabaa inay guriga cunto badan ba ka cunin laakiin inta bad dhibaatada waxaa keenaysa waxyaalaha yararka ay ka gadanayaan dukaamanka kuwaasi iyaanka maxaala kuwaas ma amka waxyaalaha soomaaliga dukaamada yeerka nacnacaanka macmacaanka iyo maxaa la dhahaa waxyaalaha mashiinada ee biyaha laga cabaayo oo maxaa la dhahaa faanta ha noqoto mango ha noqoto lakin wa waxaa ku jirta sokor baa ku jirta maogtaa taasna waxay keenaysaa cunuga asoo guriga cunto bada ku cunin oo waxaanu dhan qashinkaas banaan ka cunaya ay sokorta ku badan tahay in cunuga miisaankiisu oo kordha sababtaa sokor badan baa waxaasna ku jirta isaga marka maxaa dawadiisu tahay lagu daweyn karaa horta kow marka arrinta la ogaado first step aan samayn karno waxaa weeye in qofka ama hanoda ama qof yar ama qof weyn in uu miisaankiisa
ويريو تاسنو عكو عيرين تهي كو عنتودا معان إنو جوجيو أما ويريو عنتودا حير تكو بادان تهي إنو جوجيو تطالمين تي ميدا سدحان وحاوي أنغا آن سمادهن آن آد وفعنين إنا عنو فروتسكا تفاحة المحال لها لينتا وحيلا حسن سومالك محال لها كاروتو دا وحسن نو حاوي وحيم سامحا يان إن حيرتا بيرك فريستا إن يجيركا كبحضو إن يجيركا كبحضو إيا عاونا يان مركا أنا وحان كلاتا لنا دادك لغيها لو محال لها إن حير إن حيرتا بيرك فريدو إن يبتصدان هورتو بحل دو فجتابلسك إي فروتسك عمتاحان فرودسكا انت بدل حالو لا تريا اني استعمال لينتا تفاحه كاروتودا وغيرت او محل فيجيتابلسكا وحس انه حو مسامحايان ان حيرت بارك فريستاي بيرك فريستاي اني كبخدو عنتدا شيغا ان اسكلاسكا دافين عنتان كيدي عنتوين كان عرتو اي عميان مع معان كان اي اه اي ددكو ويرا ولا حين عنتدا حيرت عنايا xayaalaha subaxga waxa lagu shiilay aan daawado yar wali waxaan uga jirnaa dhexda uga jirnaa barnaamijka caafimaadka oo habeen kasto talaado ah lixda fiidnimo aad ka daawataan TV ga caalamiga ah Kalsan TV waxaan caawin martay ugu ah Dr. Maxamed Cabdullaahi Boosaaso oo ku takhasusay xanuunada uu ku jirta ama cudurada uu ku jirta maantana aynu ka hadlayno xanuunka beerka xayrta gasha oo ku jirin alcoholka ay sababto non alcohol liver disease ka hadlayna markaasii ilaahay uu dara ogolaado dhakhtarku waxyaalo badan oo kale baan insha Allah soo fariisan doonaa wiigaga waxyaalo badan oo dhinaca uu ku jirtaana waa ka hadli doonaa doktore aan su'aashayda kale aan ku weydiinay waxa weey aan ultrasound ka muxuu sameeyaa maxaa si lagu garan kara aan non maaragtay liver fatty disease ka si loo soo saari karaa loo garan karaa waxa loo garan karaa qofka marka anaga aan u sameeyno ultrasound ka waxa fiirinaa qofka beerkiisa lagu fiirinaa ultrasound ka marka beerka wuxuu leeyahay color buu leeyahay marka xeerto ay ku arurto meeshu halaha green madow ah ayuu cadaan noqonayaa maadaama xafaadkiisa ay ku badatay marka waxa arkayna kelidi iyo beerki maadaama is saaran yihiin inay color kooda isu dhawaan lahaayeen ayaa waxa arkaynaa beerkii oo kalarkiisu u noqday cadaan si noqday taasina waxa keenaysa xeerti falidey meesha marka ultrasoundka aad buu muhiim yahay in la ogaado in xeer beerka falidey in kale laakiin doktore waxa tiray aan wiiga dhawaan ugu dambeeyay halkaan timid aan beerku lama ogaan karo xanuunkiisa qofka xataa duu beerka ka jiran yahay lama ogaan karaa tiray marka Soomaaliduna saas ayagu uma soo baaraan oo ma tagaan meelaha lagu baaro ultrasound ka iyo meelaha dhigaga iyo saa uma badna ayadoo arintii meesha ugu xumay taagantahay oo qofkii xataa la dhig karo waa dhimanaya bay tagaan oo isbaaraan ila beerka ag meelaha noomor u shaqeynayo beerka haba yaraatay ma jirto marka caawito Soomaali badan baa ku fiirsanaysa maxaad dhahaysaa dadka kan Soomaalida oo ku fiirsanaya ilaa waqti ayagoo too late ah waqtigii loogu talagalay ay sheegeen oo imaanayaan beerka inuu xayrto fariisato aan la ogaan karin meel la ogaan karin aabihii hooyadii aysan ogaan karinin maxaa maaragtay horta waxa education ka ah oo maxaa la dhahaa baritaanka in wax la baro dadku caafimaad ahaan waxa weeye saani ma sheegayay maalintii dhaweyd ma aha qofka in beerka laga hayo xanuunkii beerka naftigiisa xanuun inuu ka imaanayo qofku waxbuu sheeganaya inuu markuu cunto cunada dibilaayo inuu maxal dhaha caajis u hayo waxaanu casko laakiin qofka asoo wax kala hayaa wuu qabi karaa waxyaalahaas marka ma jirto wax maxal dhaha xanuunkaas aad qabtaa calaahaas aad qabtaa waxa keenay beer hadii uu qofka indhaha cagaaran yahay inuu yilo oo jaalo u noqdo xalay xanuunka beerka laga hayaa moqta anka xamaltuna oo kara sadraadid waxa jirta laba shay koow dadkeena madama ay ugu badan tahay inta badan cagaar shooga sida biida iyo sidaba inuu qofka uu screen u soo macnaa waxa ka wadaa inuu dhiig iska qaado asoo caafimaad qaba uu fiirsho inuu qabo cagaar shooga haduu ogaado ka bacdi uu bilaabo soo ugu hortagi lahaa dhibaatooyinka keen lahayd taas waa mid dadka aan
qabin kuwaas laakiin miisaankoodu uu saa'id yahay inay ku xisaabtamaan in xeertaas saaran jirko ku jirkooda saaran inay beerkana fariisi kadho kabacdi inay u tagaan takhaatiirtooda ama anaga noo yimaadaan si aan ugu samayno control oo dhiig beerka laga qaadayo ee beerka laga fiirinayo oo tusa loo sameynayo inay xeer fardi in kale si kabacdi qofka marku wuxuu ogaado wuxuu samayn karaa inuu ficil ah inuu suu uga hortegi lahaa Doctor, ultrasound, sidee buu heli karaa beerka xeerta ku jirto aan alcohol ku jirin si uu soo saari karaa taas ultrasound waxa way shape way sawirka arkayno ayaa lagu dareemayaa marka sawirka anaga waa naqaana qofku sidoo kale anoo kale qol waa iyo niman kale takhaatiirta anoo kale sameeya marka ultrasound qofka uu sameynayo beerka safiirinayo waa sawirka arkay ayaa aan ka fahmi karaa inay meesha xeer fadhido un istaylka oo cuntada oo asag cunayo u bedelo taas waxa qof asaga ku xiran tahay soo dhaqtar u tagin baa okay taas aad ugu muhiimsan okay mid ka mid ah doktor waxaan jecelahay inaan ka weydiiyo su'aal dhinaca beerka xeerta loo oo ka yimid alcoholka waa maxay dhinacan ku jirto alcoholka waxa lagu wadaa alcoholka qofka marku uu cabaayo micnaha waxa weeye marka beerka uu shiido alkoolka waxay soo saaraysa waxa la dhaho energy ah oo sokora sokortaas maadaama ay saa'id jirku tahay beerka ayay galeysaa beerka fariisaneysaa iyo alkoolka dareeb iyo alkoolka markii uu beerka uu shiido waxyaalaha ka soo baxaya ayaa sun ah oo suntaas beerka galeysaa oo beerka shaqadiisii ayay baabineysaa marka alkoolku waa sun adiga cabaysid oo jirkaaga dilaya calaamadaha lagu garan karo doktora maxay yihiin beerka maaragtay alcoholku ku jirto oo xeerta calaamadaha maxaa lagu garan karaa asaga symptomska waxa way labada shay waa isku mid calaamadaha arkay waa isku mid laakiin labada dariiq ay ku kala imaanayaan ayaa kala duwan midna waxa way waa caato qof bini'aadina qof maxaa la caata laakiin khamru cabaaya khamradii ayaa marka dhibaatada keenaysa qofna waxa way khamra ma cabaayo miisaankiisa badnaanaya xeertii baa ku badnaanaysa xeertii barka fariisanaysa marka finalka waxa imaanaya waa isku mid laakiin laba dariiq bay dhibaatada soo maraysaa ama waxay soo maraysaa alcoholkii ama xeertii kolay anagu waxaanu nahay doktor soomaali dad muslimaynu nahay uma badneen dhinacan alcoholkaan umalaynayaa beerka waa bari reer weeyaan marka dhinacaan as dhihi kartid beerka liver disease-ka fatty liver disease-ka uu ku jiro alcoholku iyo non liver fatty disease-ku keebo dadka ugu badan yihiin wadankeena ma dadkeena kulli waxa ku badan midka maxaa la dhahaa oo alcoholka ay ku jiraan dadkeena ku badan tahay alcoholka isa ku jirin ha barkii badan u fiirso xawaa ma ku leeyahay anka marka loo fiirsho ragga iyo dumarka waxay ku badan tahay arrinta aan sheegay dumarka ku badan tahay gaar ahaan raggana way qabaan laakiin dumar ku subaan tahay intana waxa keenaysa maxaa la dhahaa xeerta keenaysa maxay tahay doktore khatarta ay keeni karto dhinacan alcoholka fatiga oo beerka ku jira liver disease khatarta rabnaa inaan ogaano hadii khatarta kuu sheega waxa weeye beerki baa markii hadii wax la daaweyn beerka wax ku dhacay information ku dhacay kabacdi waa qalalaya waxa la jirisba imaanaya midda kalena waxa weeye si hadda ka hadlaynay hilibka iyo xeerta iyo hilibka xeerta badan cunayno soomaalidana gaar ahaan taasoo tan dhibaatada keenaysa marka waxaa kasta dad wax cunaysa beer kelihii baa la cunayaa oo xeerta ku dhegan tahay wadnihii oo xeerkas xeerta saaran tahay hilibkii xeerta saarna baa la cunayaa intaasoo dhan waxa weeye wax saa'ida oo shaqadii beerkan dhibaato u keenaysa dadkora soomaalidan waxay u badan yihiin taxta culture ahaan ama traditional ahaanba in ay cunaan hilibka
waxyaalaha faatiska la baruurta odayaasha habeenka odka loo qarinayo subaxdii odka casii ka dhargayaan iyo shaahooda cadayska ah isku cunayaan marka waxyaalahaas odayaasha lagu roonaado oo dumarka soomaaliyeed ugu roonaadaan asaga dhibaato ma u keenaysaa ba faatiska liver disease horta aniga kuma dhahay waxaas yaa loo cunin laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay in loo cuno wax si macquul ah haddaa dhis asbuuci mar baa cunaya ama bishii laba shir baa cunaya waa macquul laakiin marka la dhaho waxaa cunaya oodka iyo maxaa la dhahaa oo lagu sameeyo saliidina ku jirta ama maxaa la dhahaa subagii uu dhex fadhiyo oo subax kasta ku quraacanayo waa dhibaato marka arrinta waxay ku dhammaanaysaa waxa weeye maxaa la dhahaa dadkiina soomaalida ah dadna waxa waaye runtii waxay cunaan bay la-yihiinba oo gaajo u dhimanayaan magaratay anana hadda waxaan ka hadlaynaa dad badan oo maxaa la dhahaa ama joogaa soomaaliya hama joogaan ama ha joogaan yurub oo hilibkoodii badnaanaya sababtaa cunto badan oo dufan leh ayay cunayaan taasina waxay keenaysaa xanuun beerka ah sababtoo xeerta adiga cunto ayaa inta beerkaaga fadhiisato ku dilaysa xataa soomaaliya iyadoo la joogin baa dadka yurub ama ha noqoto ameerika ha noqoto ama australia ha noqoto ama afrikada ha noqoto ama middle east-ka caraba ha noqoto soomaalidu waxay u badan yihiin bariiska iyo baastada iyo hilibka baruurta le waxaasoo dhan bay u badan yihiin marka doctor bal caawsi way ku daawanayaan inaad ma aragta arrimahaas arrintan kuu sheeg waay waxaa la cuni karo waxa waaye hilibkii ha la cuno laakiin hilibka haddaa maalinta asbuuci mar cunaysid inta kalena aad cunaysid maxaa la dhahaa fruits aad cunaysid iyo vegetable cunaysid waxa lamaqa wax macquul waaye haddaad fiirisid wadamada middle east-iga ah iyo wadamada carabta ah arrintan hadda ka hadlayno aada iyo aada bay uga badan tahay sababto ah waxaana keena haddaa ogtahay adii sala socotay wadamada carabta waxaa aada iyo aada looga cunaa wax macaan ba aada la cunaa macaanka badan cunayana wax kale ma aha wax saa'ida oo jirka gelaya oo sokor ah oo beerka fariisanaya arrintaa ka hadlayno hadda oo hadda somalia hadda markaad egtay middle east marka hadlaysid aada iyo aada bay ku badan tahay waa dhibaato aada u jirta waxa qofka isoo cagaarshoona qabin khamro cabin ayaa waxaa dhacaysa inuu beerkiisa uu shaqeyn waayo doctore waxaynu ognahay waxaa tiri beerka uu qalalayaa xayrta oo ultrasoundkaasi soomaalidu ma wada haysato oo waxaa dhici karta wadankeena waad ogtahay hadda sidii maaragtay burburka soomaaliya ugu dhacayba dadka dhinacyada inkastoo horumar xoogaa la gaaray oo dhakhaatiir iyo qalabyada ugu dambeeya wadanka hadda uu yaalno haddana dadkii maaragtay ma awoodi karaan qaar dad awoodooda isa siin karin baa dhici karta marka soo dadkaas isma dhahaysa doctore xoogaa laftigooda noloshooda khatar bay gelaysaa isagoo fats liver disease-ki qofkii haysta meel uu aado iyo meel iska soo baararaysa qofkaasi muxuu samayn karaa wallaahi wuxuu samayn karo waxa waaye haddii uu khatar u heli karin islamarkaasna loo samayn karo ultrasound waa dhibaato jawaabtu ma ay jirto marka waxa waaye haddii meeshii hoo u baahan hadduu hadda wax kama taalayin moogta haddii qofku intaas u baahan yahay oo taktikina uu joogin uuna jooginna maxaa la dhahaa nin u sameeyo qof usameeyo ultrasound u sameeya wuxuu samayn karaa kaliya haddii qofkaasu ogyahay inuu miisaankiisa uu badan yahay inuu miisaan uu ku xisaabtamo in miisaankaasi iyo saa'idka beerkiisa uu saaran yahay uu iska dhaafo wax macaan iyo wax xeer badan doctore diagnosiska ama qofka maaragtay bati liver disease-ka lagu ogaan karo oo dhinacan alcoholka ku jira isagoo muxuu yahay diagnosiska waxaa lagu samayn karaa kow qofka dhiig baa laga qaadayaa dhiigi waxaa arkaya dhiigii beerkoo kacsan arkaya midda koowaad taas waa segondi kabacdi marka laga shakiya ayaa waxaa la fiirinayaa in la baaro sababta kacsanta arrintaas dhiigii beerka laga fiirsho inay arrinta ku dambeysa cagaarshow haddii arrinta cagaarshow ay ka dameynin waxaa loo sameynayaa ultrasound baa loo sameynayaa ultrasound wuxuu noo masaamaxayaa inay arrinta ay jirto oo maxaa la dhaha xayrta ah taas waa segondi steb ta saddexaad waxa waaye haddii laga sii sheegay in loo sameeyo san tahay arrimahan oo urku jirkaas sidaad noogu sharaxday aada baan u fahanay khayrallaha ku siiyo waxaan u baahnaa bal waxaad ka warantaa dadkan intay cuntada cunaan ama hilib ay cunaan oo la seexanayo habeenkii
oo mataqaanaa casho ka dhiganayo hilib intay cunaan haddana la seexanayo dufinkaas la seexanayo wax dhibaato ma keeni kartaa arrintaas? Horta dhibaato way keenaysaa sababtoo ah adoo cunto cuntay oo calooshi buuxisa haddaad sariirta aadid oo cunto culusna ay tahay oo ku badan tahay dufankeeda ku badan yahay macnaha waa cuntadii horta ko jirkii dhibaato ku qabaa marka waa jiiftaa sida shididiisu waa adkaanaysaa marka qofku wuu jiifaa. Midda labaad waxaad cunto dhan waxay noqonaysaa jirka meeshii maadaama uu markaas isticmaalaynin inuu maqaasiin ahaan u xaraysto kabacdi qofka miisaankiisii baa badnaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu habeenkii markuu jiifsanayo inuu asagoo calooshiisa ay faaruq ay tahay ama wax yar ay ku jiraan uu jiifsado. Cunto la cuno oo lagu jiifsado ma fiicna, caaf ahaan uma fiicna. Dottore, see loo baari karaa beerka xeebta keeni kara oo ah ku jirto alcoholku ku jirto asaga baaritaanka lagu samayn karo muxuu yahay see loo daweyn karaa? Horta midda kuwaad oo lagu daweyn karo waxa waaye qofka maadaama oo la ogaaday in berkiisa uu dhibaato ay haysato uu khamran cabaayo ko inuu khamr cabitaankeedii oo totali inuu joojiyo. Midda kale waxaa jirta daawooyin caawina beerka shaqadiisa una inay daaweynayaan laakiin waxay caawinayaan beerka shaqadiisii wa marka waxa waaye waa vitaminyaal waaye waxaa la amino acida la dhahaa oo la isticmaali karo taasna waa la isticmaali karaa. Marka waxa waaye wixii beerki maadaama uu cusulaaday aan u fudayno aan wax ku kabno waaye taas waa mid. Haddii arrinta cusulaatana beerku qofka u qalan waxay noqonaysaa in la geliyo weyl liistiga dadka maxaa la dhahaa oo beerka laga bedelayo marka qof beer la aamuno la'aan karo hadduu qofka beerkiisa u shaqeyn waayo wixii ilaahay qorogoolna waa laakiin waa dhimanaya. Asagu kansar ma koos karayaa dottor xanuunkani ma keenaa? Haddii wuu keenayaa marka qofka uu ku dhaco cagaar maxaala inflammationka beerka uu ku dhacayo wuxuu isu bedelayaa dhowr sano kabacdi cirrhosiska waa qalalayaa. Markuu beerka qalalo dadka qaarkood wuxuu isu bedeli karaa qaliilkaasi kansar buu isu bedeli karaa qaarna ma isu bedeli karo laakiin wax barcentuaala ka mid a dadkaasi ayaa waxayn ku dhici kara kansar beerka ku dhici karaa. Dottore, see baa marka looga hortegi karaa arrimahan aad noo soo sheegtay dhinacaana ah non maaragtay ah alcoholic fatty disease-ka. Assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka aa wadiin oo caafimaadka la xiriiro gaar ahaan. Waxaan u baahnaa su-aal ah sida aad la socotaan dhaqankeenna qofka muxuu ahaa haddii beerka ay dhaawac ka gaaro xagga alcoholka ama dadkii soomaaliyeed cuqdad bay ka qabaan oo waxaa laga yaabaa inay karantiilaan oo loo tegin oo la eriyo qofkiiba muxuu aha dhibaato loo geyso marka qofkii waxaa laga yaaba haddii la caawin lahaa lala talin lahaayo bal arrimahaas bal waxaan u baahnay inaa dadkii laga wacyigeliyo bal arrintaa dottor. Horta laba shay mesha jirta midna waxa waaye caafimaadka midna waxa waaye arrinta diinta waana isku xiran yihiin. Sababta dadka muslimka loo yiri khamrada cabina waa arrin ku xiran caafimaadka sababta khamradu midda kuwaad qofka maskaxdiisa ayay bedelaysaa markuu khamrada cabo midda labaad jirkiisa caafimaadkiisa ayay dhibaato u keenaysaa saa daraaddeed ayay diintuna waxayna dhahaysaa khamrada yaa la cabin. Midda taas waa mid. Haddii qofkii uu beerka uu ku xanuunsado sababtoo ah khamr uu cabaayey oo qofka arrintii ogaado waxa waa qofkii in lasoo dhaweeyo barkee qofkii markaas haddii qofku markuu arrintii ogaado uu iska dhaafayo khamradii cabitaankeedii sababtoo ah diin ahaanna inuu khamrada cabo maaha diinta kuma masaamaxayso. Midda labaad caafimaadka jirkaagii ayaaba gubaysaa oona ma fiicna hadduu qofka marka intaas ka soo baxo uu khamrad iska dhaafo waxaan anaga mas-uul nagaha inaan qofkii soo dhaweyno oo caawino
maadaama uu qofkaas markaas xanuunsan yahay oo wixii caafimaad ah aan siin karna anaga takhaatiira oo kabi karna aan siino bulshadana inay dhihiin maxaa la dhahaa ninkaani khamru cabi jiray khamraa dhibaatada u keentay. Hadduu qofka arrinta uu ka soo jeestay waa in lasoo dhaweeyaanuna in maxaa la dhahaa banaanka lagu tuuraa la dhaho waa alkoliista waaye ama alkoliistu ahaa. Marka qofka waxa waaye waa bini aadan dambuu galay wax kastana waxaa nooy anaga maanta inaan qofka bini aadanka aanaga dhihayno maxaa la dhahaa annaga ku xisaabtamayna inta dembi gashan kale ilaahay baa jira oo qof kastana ka mas-uulaha dembiga uu sameeyey. Laakiin annaga waxa waa bini aadan ahaan waa inaan soo dhaweyna qofka bini aadanka oo muslimka ah oo arrinta ku dhacday ama caafimaad ahaan ama bulsho ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka marka arrinta ku dhacdo uu soo ogaado oo iska dhaafo inaan caawino nana inaan maxaa la dhahaa aan dariiq ku dhaafno. Dottore, barnaamijku waa gabagabo. Soomaali badan baana caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kaa daawanaysaa. Xanuunkan oo ah maaragtay non alcoholic fatty liver disease-ka khamriga isu ku jirin dadka soomaalida waa u badan yihiin baatir waxaa u badan caruurta iyo dadka waaweynba. waa laga heli karaa. Midka kan ku jirto asagoo khamriga ku jiro oo liver fatty disease ka khamriga asagoo ku jiro labadaba waa jiraan. Marka sidii looga hortagi karo iyo sidii arrimahan looga dheeraan karo la waa khatar weeyaan waxyaalo badan buu koos kareeya baa tiri beerkan qalalaya oo xeebta ku jirto inuu xataa cancer inflammation jiro oo hurgun yimaado information noqon karaa wuxuu noqon karaa wuu qalali karaa kabacdi kansar buu noqon karaa. Dhibaatadan 50% waxaan is dhihi karnaaba dottore soomaalidu waxay u dhintaan waa beerka bay aada ugu badan yihiin xanuunka beerka rag iyo dumarba. Taas uusan u keenaya cagaarshooga waa cagaarshooga. Marka dadkii dalka dibaddiisa iyo gudihiisa caawa kaa daawanaya maxaad siinaysaa wacyigelin oo aad maaragtay leedahay arrinta tan masaydkaaga ugu dambeeya? Horta maadaama annaga dadka qaarkood guduhaan ma gudaan lama dhigi dadka qaarkood ay labadaba qabaan cagaarshowna ku dhici karo ismarkaasna xeertin ay farida beerka waxaa loo baahan yahay inaan istaagno oo caafimaadkeenna aan ka taxadarno. Marka adduunka waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa caafimaad. Maalinta caafimaad qabin waxaad qabsan kartid may jirto. Marka caafimaadka ilaahay na siiyey waa inaan ka taxadirnaa. Taasina waxa nagu ku taxadari karnaa 50% ama ka badanba annaga nagu xiranta intaa dhakhtarka u imaanba maadaama ognahay waxa dhibaato noo keena waana iska fogeynaa. Intaa dhammaanta aan ka hadlaynay wixii macaanaa maxaa la dhahaa kasoo qaado soomaalida xaaladoo kale xaalad waa sukara cunayno moogta. Marka waxaas dhan wixii lama dhihi kara ha cunina laakiin waxa moderation baa loo baahan yahay. Maanta meel baan tegay waa cunayaa laakiin anay maxaa la habeen kasta inaan xalwo iyo buskud inaan cuno. Daawadayaal, waxaad wadan ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV barnaamijka caafimaadka. Dhakhtarkuna wacyigelin badan buu idi siiyey hooyooyinka, aabbahayaasha, caruurta, faamiliyadoo dhan, qoysaskoo dhan, awoowe, ayeeyo dhammaan waxaa dhakhtarku idinkala taliyey in cunto caafimaadna la cuno. Fruitiskan hor yaalana in la cuno shan fruitis weeye toddoba hadda laga dhigay oo waxaa lagu daray baradhada iyo karootiska orantidaas in la cuno subaxdii ilmaha in la siiyo banaanada in la cuno. Banaanadu dottore maxay iyadoo kordhisaa potassiumka ku jira tufaaxa aad aanka beerku ugu macaan yaa beerku muhiim u yahay tufaaxu jirkana waa uma yahay iyo kulli waa inaad cuntooyinka maaragtay fruitiska ah oo idinna soo celinaya maaragtay quruxdiina iyo wanaagiina iyo caafimaadkiina iyo cuntooyinka healthy foodka oo balansiga ah waa inaad cuntaan oo maaragtay aada iska daysaan odayaasha oodka caloo jarayo hilibka subaga badan leh suugada lagu dallacanayo saliidda badan leh waxaas oo dhan waa inaad iska joojisaan cunto caafimaad qabtana maaragtay aada cuntaan. Dhakhtarkuna wuxuu idiin sheegay caruuruhu macmacaanka iyo xalwada waxa ugu badan iyo cabitaanka macaan weeye waxa ciyaalka cayiliya
أنا أدرت تقولي هنا قاركود وحالك شذي محل ذها وحالها ذا قصة يسوى معرك هو ذا معان ما فينا عارف هذا ما فينا وحال كم بيلعبه بيها عاد بيها عاد قاد بيوفي عينه إلا سداد كلاس إيدي مالنتي إلا سداد كلاس وبيئة أدعبتان صباح الواقع مركو بريء أتصوك عدان أدعبتان بيها أدبتستان عيال كان لغي لالية وحيالها عيلك أوكرينية إن أبها إيهوي وارجنتنا إسكي لالية وحيالها دباتة بيرك كينية قفكونا اللحبلو دكتور قفكو إمسو وباهاية إنو إسبارو بارتانك أدتك واوين إيو كلي قف كادو محسباري كرا شادو قف عافمات قابو حبا قابين با إنو محال لحالكي سنة أمرضي سبار إسبارو نفواي لكن ها لكن مره دي وحلقه هلو لحدي بلو نمبر سكبار اي هون ها واد نقل اسان دكتور كنا لحدي سنه كيبا اما هل سنه الا قفك حبا قبين بسو ما ارق اسبع عثمان عبر قبين وتشيك وسمي حدك بعد لما سنه بعد لك قفك وحلقه هلو انه محال لا حب انت تبغى تسلح بلو ميديم سو ما ارق لح بلو كبعدي انه كنترول سميه حتى دكتور قف عثمان قبا هدو سو دعه جرتها بس كسو دعه حنونك او سو دعه حتى دوي سو عثمان قبا اردي تاسي وحوي وحي الهي قوري قولي واي نوري ما انت انا اسك سودا ايا وحي ودعي كران صح وحالا كلينا انا قبل ان هان ما سمين كنا سو وحو هرتغنو صح مرتي ما انت اني انا عا وغري تيغاي مو اوغي ما يبيرك شيء يا سو بيرك حنونك قالي أو سكسر عضو أرضي أو لبسان أو قرب هذا فما أنا تبينك وصار دعيا صباح الإسبارك لقيني وحال لي وحبة قبتها حد وحال يا بكور إنه ولقي سبارتنا وسمينين أنا ده حكى إنه كسر قال إنه قف عادي هان عاف ما أدخله ما أنتوا إسباري وحال يحاول ما قبته وحكستوا أوكي إنه لحبلك بعد وكنترول سمينيو ما حبونا وسوق لحسنه حسنه يبرق كل هاي لو قفكوا حلو شيء جاي وحابون اللي حبلوك بعدي إنه كنترول السمية. كبعد قف أو حماس السمية ما أنتوا صوص صوت توصو وحلو غش يا وحديك كده وحكي سمع قول وايد. بقول وحديك كده الصوص كفي عن إن هبين كم ذا بين إنه بوح إنفكتشن وملك الصوت قاطي إنفكتشن كاسو جيرك الصوت قلي أو لواتي لواتي أفرس على جودين جودي هذا وجيرك اللي هو ذا قف صدي. تعود يا الواد حد جي سنة سنة وعيقل أنت دكتورك يعاوته إنه كهدلني. beerka xayrta gasha oo alcoholku ka maqan yahay alcoholku ku jirin iyo beerka xayrta ku jirto oo alcoholku laftigiisa ku jirto marka waxa dhaqtarku idiiri labadaba inaad iska ilaalisaan dad islaam ayuu noo muslimo Soomaalidu khamri saas uguma banin dadka waxa ma dooriya in la iska ilaaliyo oo dhibaatada beerka hadhow taaba bedel keenay ama aad u dhimanaysid iyo hooyooyinka iyo aabayaasha iyo caruurtuba inay is ilaaliyaan intooyinkoodana أتقوينتان أنت عارف ما تغبتان أتعبتان برنامج كان لنا عاوي تعرف ما تقول جهر لأن بيرك حيرته نن الليبر نن الكحول الليبر فاتي ديسيسكا حنون كليبر كوتشرا عن كوتشرين الكحول هو إيوه حنون كخمرضو كم كوتشرته أو بيرك سجون حيرته أي كشيء لا بد بقى إن السكيل على السام een barnaamijka daawada yar caawinta waxa idin taadiinaysay anoo magacayga la yiraado ismaahan abd alrahman bootan ismaahan indaciiro waxaan caawo ku soo casmay dr maxamed abdullahi boosaaso oo ku takhasusay cudurrada oo ku jirta qofkii u baahan abdullahi een dr maxamed abdullahi boosaaso wuxuu kala soo xariiri kara een qaybta clinic walk in clinic dhinaca shabadbush iyo dhinaca tottenham ee nooradka iyo galbeedka labada waa kala soo xariiri kartaa dhaqtarka dina al tv gana wad kala soo xariiri kartaa telefoon baad soo diri kartaa qofkii u baahan oo dani ka hayso dooni inuu dhaqtarka wacyi gelin iyo waxyaalo badan u baahan yahay ma ultrasound ama dhaqtarkuna xataa wuxuu ka hawlgalaa qayb dhinaca talyaaniga wadanka talyaaniga hospital weyn buu ka shaqeeyaa marka hadii allah awood loo ogolaado dr barnaamij intaas aan qaawo ku soo gabagabeynaynaa waxaan idinka wasalaamaya wax Soomaalida taqwada ilaahay iyo tubta toosan baan idinka tageynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.